isbedelka ka soo yaraado dawladdan inay shan sano kale sii joogto aan ka wada shaqeynay xildhibaanadteen isbedelka su'aashu weydiiyey guray waayo moqta ilaa wax kale tusaalato uga jawaabo maraha laakiin yaani nidaamka systemka inuu shaqeeyo la rabaa systemka haddii dawladdu xitaa isbedesho arintaas kaftana iska ahayde yaani nidaamka haduu isbedelo institutionska inay disin yihiin shirkadahaasna kalsooni ay haystaan oo shuruucdii loo baahnaa oo ilaalinayay xaaladaha maalgashiga oo ka imaanaya foreign investmentiga ilaalinaya hadduu jiro wax problem ma jiraayo laakiin dee afrika oo dhan waaye arrin annaga khaas nagu ah ma aha hadda arrin afrika oo dhan ka jirta waaye isbedelka dowladahaas dhibaatooyin ay keenaan kalsooni fiican si loo helana waxaa fiican dee inay hal xukuumad ay joogto oo يعني نظام في عن أي كانت أو يعني ده أمن سنة أو أي ذي للدور تعرف يعني لكن ده ودن كي دور شيء وحاسو قلي دونا حتى أي شيء جو تنا واسي سعوني سعد ذيك الانستيتيوشنز اللي حجي يا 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 مهمة سؤال شيء حد عم برال ويدي سؤال أدو في عن واي شرع جمع دنت محا هاي سؤال لو كين واي شرع جمع دنت أنا قلت الله يهدو وحجر شرع 1984 كي oo la yiraahdo mining code oo waagii xukuumaddii siyaadbar military ay waxaysaa jiro sharcigaasna lama jaanqaadi karo marxaladda iyo waaqaca hadda adduunka ka jiro lama jaanqaadi karo marka waxaan ku qasbanaanay inaan bedelno waa sax xildhibaan farxiig waxay tiri wax lala bixi kara mala ani markaa aimadul qadan qoray waxay ahayd sharci maadaama uusan jirin macdanahan iyo waxaan aanan aqoonin oo aan la soo tasti garaynin oo aan dhihi karin waxaan noocan waaye macdanta noocaana waaye aan dhihi karin oo la iskala baxaya ha la joojiyaan lahay warqadaas waxay ugu horreeya waxyaaba ugu horreeya qore waxay ahayd in la joojiyo raboorkii macdamaha laga bixiyo sababtoo sharci baan jirin sharcigana waxaa naga kaalmaynaya qolo oo african legal service facilities la yiraahdo African Development Bank ayaa naga saacidaya sharciga waa soo dhameystirnay luqadda ingiliishka ku qornaa hadda haddii baarlamaanka la keenayna waa in la turjumaa golaha wasiirada haddii la keenaya waa in la turjumaa agaasimaha gacanta ku hayo turjumaadiisi i think inuu soo dhameeyey oo nuqulkii ugu horreeyna uu isoo diray maalmaha soo socda weekska soo socda waxaan jecelnahay inaan golaha wasiirada aan keenno kadibna baarlamaanka la keeno adin karin guddi ahaanna idin la wadaaga ayaan jeclahay internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah